ما علم رأي علم عرب عبدي سلام عثبي إسماعيل عقال بالله لأ حاج غريب أو أحمد حسين فضل محمد عمر بقى هي سمتر بحنان والله بقى يطبن كاس نين انت جيران تتني إذن حنبار سنت سيدعا كور هيتان قباء وحي كبيرا وحا بلابي علي دوح آذن أرض البحان تأها عين دولة كمير أح أولا إلى هذا عمود أيو هل كاني ونبن هبر يونسي كعبيان أولا وغادين وغيديني هاشي لو ورادين واي بعد ذلك أيو كتو الدائي إنت أفكا سارتي أوفر ودرسي أيه كان غاردي وهي تريي قريقا ير على دوح آدم وشو نيري عرتني عمود دا استغاد حيال كثير مغان هذا يجردد نوريهم والعبد لا أيري لمن كيكو عاونو كران عيدي كان موري عبد الله يوسف عيد بخوص مري بدل بعشيرو شبو عقدة بادالي لمن بابا عاشو نقضي عامر وكلاء مركو هيدا سيد عمر دقي اللو قسو عرري من عوري غير يوسف وحيد الوغاديني مدو عايدي مدو عرجامي صدح ذا على عمو كدقي عور كثير دران عقل مدان لهين باطايا هاي عرونيين عين iyo harkaad leedahay anabada inta markii uu ayaa hashii isagoo wari celcelinaya ayaa la yidhi waxa si ma gabiin laakiin hadaan gabiyeeyo waxa oran lahaa doqonkii ogaadeen ahaa doona laga qaad nin faacul la oran jiray ayaa ku soo booday oo wuxuu hadalkaas anagu firin hadalka gabayga yaanan maqlin buu yidhi haddii si aan maqlo waa dhammaystiray soomaali dhexeed xukuumadda soomaaliya in yar haddii la joogay leh waxaa soo baxay gabaygii oo kelmaddii keliyahaydo ahayd boqonkii ugaadeen ha dowladaga qaad cali dux aadan marka gabaygii uu dhammaystiray wuxuuna yidhi boqonkii ugaadeen ha dowladaga qaad loo diida loo diiyo hadduu degi lahaa ciidi niman baa dalkoodii xukuumad labadii daarood darabkooda iyo faafana wada duraabayeen deegaan taharadii ku taldaaqi mahayaan dox kama madaysan halkay daraf ku beeqay markii duraha jiraalka ceedooga la idlay turkiya dayadahood markay dabac ku soo honto laasku ku dalan dooli jiray loogu degi waay alla daw guduudii wardheesama durduuraan dawadeed waa jeerinay uga dulgeeraan ceelkii biyaha diirnaa looma dawdabo digna qarandi deeray mataan loo dardari waay maantana dukaama la dhigay degelkii gaatow dararkagama maahan camuud diiqo iyo xool dixda faygaleed iyo gargaar laysu dacday dayr baaba lagu meeriyo loo dabaal degay wardheer aan dagaal xumi ka dhixin degiyo baaruud dooxiyo doh iyo faafan waa soo dalbanayaane kuna dalaaqay naagihii inaanay dib uga laabmayn iyo doorsiduu damacsanaa loo diyaafariyey hadba dunida duulboo ku codiin la foosire dar ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diray warsow sida darwiiska isaaq duubcad uma daadan makaahiilku dooy uma kicin degaya hiiraan raaxanku meesu kulayn uma daluumeen taal iyo haruur kuma cuneen degelkii haarweyn habar yoonis bay uga dufteen degeladoodii dulinimo inay qaayibeen waxuu daliilkii dadba wari ma arag reer sibeer duul ka soo baxay dooyiyo dabkiya weerar iyo ninaba uunka kama dowladsana dir iyo daarood ilaah baa dabkooda iyo nasaxay danabadoodii dadka uguma liitaana way dariri waayeen afartaasidii danaba sameysu daba jooji baadii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka aroosi ma danayay deelqaadku waa kaa diraa gabay dacwad kalena waa reer xisiga halaan dareensiiyey dadka waa la wada leynaya waa u darraydeen dubihii ku dhacay bihiina cali doogta weli haysa waa waxay la dabandeebayaan dakharadeedii waxay dalaga beeraha la qodan waa dagaagnimo damal aboodi dayr iyo afmeer bixida gaaroodi reerahoodu maantay degeen daawo lagu bogi sidii garabda waar lagu rogay daleb ma maaraan inaad laabi waa tii la dilay waana reer darare dumarkuma sagootiin ku weydahay ugaadkii dambaa tiriyee lama duudsiyeen dirirkii dheeraay aniguba dubkan uga naxiya diirka oogad ma damqado ee kii dadgu xigay waa durduriyaay ilma dacarba duul bay indhaha dubu qasiiyeene nimankii waraalkoo durqumay kama dambaysiin degdegsiiyo waatay ciyoon duqa ku laayeen
لمن في آبه الدلو في دين لونه دور فرق دي بابا لوغا يابيهن وكادا سي دلو تقال كي كلاس وغمه غيدون في غير شرع دونت بغوط اللي منكي سي تدروبي كريشات فالمو دور وحبان ايان ديري دوربنا ولي غير اللي ورها ديري يدري كدامان أبرتها تري دين برسدي ميسو دمشوش سادي عنك قادي اللي يان ديري كهروشي مدن ايه دلغاف هو كادي لها قبي دعوات كلنا وعنيقة ايه بانت كشان بيك مانتر انتر هو لقوان صدي او دير ادير او غاطي دين فونا دليل كي شرحي كان يعكد دارعي دين بإنانو إذا راحين وحو دليل كي داهي يالي غيري اللي هلي واكد دير بلاي دود وين مجرو حامو ايه دلع عداديت ديرن كي ابكي داد مرلت مدر ارشان داهب واطن ايه قالمه دير عدكا هاي dufa quruxsan leeyay ma foga dalawadiinii dambarkiisu waydiin quraa waana dabataane iyadoo dildilihii bishii dacashi haaneed oo wada duuru ah ayuu idin dul joogay dubux baaba lagu sii wadaa dararkii barkee afartaa sidii dana basdameysu daba jooji daadii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka aroosi madaneeyay deelqaafku waa kaa dilaa gabay dacwad kalena waa reer xirsiga halan dareensiiyey dacwad kalena waa aniga iyo doono hadalkayga nafsigu waa dabeylaha cidkiya sida daruureed irsinkii wax gaatulayay deynkii godobeed daa'iradu maantay wadaa duulashii galay xaqa dagumay dunyada la dhacay dumarka ooyaaye naagahan ilmada duugayay diilalyadu hayso daa'imo haddaydaan ahayn dagay xaqiiniye dagaalna waan jeclaa xaajo aa dib ugu aydaani doqonyahay ka kaca meeshan aa dacayda laalaadin علي دوح آذن خلقا أيو جوجيي قبع واحد صدق لي منك لأورنج لي غمان مرحن وقادين أها هنا الجوابية علي دوح آذن هو أي خطر وذاك أخايت غمان مرحن وحو يري علي وضبوط هذا قبع داين كاوذي دبا إلا حقاق دعية داتيقا سيدي نوتو جدو قيصيري دارت حورات دير كي يلطو فريها دو هذا الوحداوين dadkana uma sii leetee tolkay dacad ku nooleey annagu waan ku dirsaday ilaah derajasiiyo aaraan garbaha qoonkulaa damaqday muxoo dibirootigu dhacay raggaa dabaqadayseene waa gobol dilaacidii xiin dibinta fuugaaya iyo gobol runtada oo fadhiya dagada weeyaan ninkaad joogta waan kula dacwiyi doodna waan celin dad baad ololisaa kumana gubodaa-im adidkaay intaa dagob shitaabaa taqaan dira diraynjaan dadkaad fadhido soo gubee degelka qeetaaba haddayse daacad xaajadu tahaan lagu dambaabaynin dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonaynin warseedow maxaad noogu digan dakharku waa kiini goormayse degmada noomiyan dowgal baa jiray daldhaxtiga danaasa calamo dowr inaan ahay isdhalleemintaydaa ninkii dagana eedaay dubihii ku dhacay dhinac barwaaqdagi admaysaan daaduunka cayneed raggaa dibadda meeraaya ducmo iyo hartaa lagu ogaa dalawadoodii cali geriga daadhay shalay naga durduurteenay waa kaa dartay caanihii dagiyo heemaad anna waxaan dibiray waa dagaag dayrab soo xulay nimay gacantu daaduro tiqinderi hadduu daayo uu yare dalleensado intii ducadkan loo yeelo dambar maayo waaday xubnuhu yare dubaxshaan inaad daysid beel dagan adigaan dani ku seebtaynin dalkigeed ba yaa kugu yaqiin digasho mooyaa hadday se dabecdo wow hiilisaa doqon walaalkeed hadday dabecdo wow hiiliya doqon walaalkeed diigtiyo ushay garan intaa dayada haysaan dibna haddaadan ii tarin maxaad iigu dana sheegan dunyada fardaha maalinta dirag ku qaadaysay sidii duul amxaalaha markaad nagu dafaynaysay intaad haatan ii laba dublayn muu damqodo jirku daarood ismaaciil ahaan hilibku muudiiro daabaca ninkii kugu dhiftay daabka kuu celiyey iyo kii duleysay ku yidhi wax isma doorshaan sakanadayda yaa kaaxigaad igu danayn haatan aad soo dir jiray neef hadduu daacugtii geliyo uu kaga digsiyo ilkaha dhiigga kaga daadso dugaagaa yaryari sow ka cuno duunka haray maa adaysa dileeye goormuu isaab doolla iga qaaday maxaa libinta daarood lahaa dabacayuun siiyey hadaysa dubuxo uga heesayaan dacadna waa siin ma way tahaatan daad iyo ul iyo kaga cabbaan dawli dusha daaris oo dibi dhalayaan loo dambarinaynin
oo kiilaha diiday bay sidii ka doontahay kuwaan darisnay doo xeer haddaan seven ka daaduusho waxa adiga duu kaaga noqon bay iga degi waayey gabdhaha doonan sababkaan dhisnaya xidhi dariiqayn kuwaan dihanay diricay dhaleen waa dureemada muslimka ha iga didin yaan iblaysta wiya kaa didin darka jabay dilaalkii dulku daba ku meerayo eeqaa ilaahay halku furiyay daadkiisa war iida dugaag iyo harti bay igaga daysaan ii doose dir weeye hadduu duul la soo bixiyo wintii habar magaaduu hadduu dabarka soo gooyo dumbuqiya rasaasana hadduu diracsana u siiyo horta yaaladaa wayla yaabdowyadaad mari ugaadeen ka daan iyo ka daandaan doon la soo gudib dinkan akriyey waa imaan doontakii jiray duntii maalintaa waxaad qabtaan waanu daahirin ma damaniya deynkayga waan dira gelayaay idinkuba dadkii caynabaa dar isku taaliini dagaalama ragdoorkii lalaa dubcatii hagar amana daaya waa wada qabnaa daawasiya ceeb calihi uta baan ahay waqaa looma duurxule duq gaboobay iyo wiil yar baa loo diraa hadal diirkaan ka garan xaajadaa daba dhasaateen ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrsaan nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waay dalkaadin cadeerkaa dhigtay baad weli degaysaay baadida nin baa kula dayday adaan lakaa badan aan doon ahayn inaad heshana daa'im abidkiisi dadkuna mooli duul wada dhashaan wuxu dahsoonayn dhallo ma laha aakhiro haddii loo kitaabdeeyey dilaal iyo mallaal wuxuba waa carabta daynteed dibnihiinna un baan galay oo way duduubiseene allay diliye ii doon adigaa iga sii darani ayuu yidhi ramaan bulxan hagaag cariduux aadan gabaygii waa ka xirmay iyadoo cariduux aadan gabaygii ka xidhan yahay ayaa gabayadii guba waxaa soo galay oo kusoo biiray nin la odhan jiray maxamed fiin oo habar yoonis ah oo u jawaabaya ku halqabsanayana cariduux aadan maxamed fiin wuxuu yidhi adow gubakan gabaygii aad tiri gocasho weyn reeti wixii gacan ahaa uumiyaha waa mid kala geyn gabad iyo walaalkeedna way kala gadoomeene gardariyo isyeelyeel mar buu gubay bilaadkii nin garaad leh baan kugu ogaa gaban ahaantii maanta duyaal badan jirto guudku ku cadaaday bal garwaabto gud warankaad dantiya gedaha aad joogtid guntigii wadaadkii la eed gebagabayntii garow baa kaciyay xeelashaad geesi ku ahayd buu hoodle geel looma horin gootii dabadeed gamaankii badnaa ugama furo labada geesoodi cidlaadii shubay sii yeella waa garabyo weyntii geedaha ka baxay lagama cuno gududyada u dhow gob magu yare see cali tashigu uga gulaandaadi guhaadnagu ma falo ruux hadday gogoshu kuu taal gaadiid ku qaadiya haddaad gelin dhexaad weydo gurgur lama shilay siya hashay geela ka irmaan guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay afartaa gamuumaya sidii leebka ma u gooyey gobo kalena waa eray yar aan godob ka faaleeyey gunda gooye nimankii dhigay baad gacal ahaydeen cabdi maxamed gabayuu ka tegay golobkii dheeraay geyd iyo waxay cadho qabaan garaanba maysaan aad soo gandoodsaday wuxuu gaadho waa dili gooyaha haddii lagaga xiyo guuldarraa dhici geelii ugaadeen ninkii goofiyaa tahay gidiga reer subeer yahay ninkii gaaday baa tahay ninkii geed ku xidhay baad ahayd galabtii weyshii gudaha adari waa laga tirsaa gabayadaadii gaal iyo islaam nabaddu wuu gogol naseexaade marse haddii colaad loo guntado golay ma laacdeen idan baa rasaadku u gambiyey giibo ma lahayn ugaadeenku waa gamacsan yahay gamasiya ha u dheedin godabta ha ogeysiin rag waa garacyo shaydaane gacanow ka joog meelahaad gacan sogaalaysay haddii kale aduunba u go-iye gabayga aashaada ayuu yidhi maxamed fiin gabayadii guba waxaa ku soo noqday ramaan bulxan oo ninkaas gabyay daraaddii ugu soo laabtay gabaygii ramaan bulxan oo u jawaabaya maxamed fiinna wuxuu yidhi niman yow raggeeri u bato lagu gumoonaayo anaa ganiyo anigaa gambiyey goor kastaba joogta oo lagu gataa tacahayo gidil madoobaaday
oo lagu gashaday baatihii gaaladii buufan oo lagu gashanay weyna yaab gelin ka yeeraay gabay gabadii daah yeelay iyo gabaygii loo jeedsay saw inuu gudiyo haatan Cali lama gudoonaanin hadalka waa gartay maxamed uu kuma soo gelin markii faras uu kula gaabiyaan gagida ka qaatay kamina tiradaan damcayaan Cali garaaxay naagtii gambada taabato gacanta loo mayray oo gelisay meeshii haddana gabaygu sooma awl baa midkaa soo gadiyay soo gafaartigay isagaa wax lagu gawlixiyo gaarisaba haysan keeniga gibsigeeda midi bay qodatay gaaray adiguna gadii baa tahay way isgunaanadii xaqa geegay feeraha miyaad yare gufaacooti sow midaan isiri gaatanaan gabay lahayn maaha geeraadka iyo faanku soo guban la xeer maaha galki qayli oo had iyo goor ganabka uun taagi oo gowrac kaa mudan asaad gacal walaalaysay oo gogosha kaa kicini waa sida gumbuurkeed untigii la furay haatan sow lama garwaaxeedsan labadeenna gobol xaajada la isku guubaabsay haddaydaan gudiyin oo ciyoonguna naloo keenin walle inaan tix laysugu go-aan gaagna harin sheegi ayuu yidhi gamaan bulxanna hagaag labadaanin markii ay isu jawaabeen Cali Dof aadan oo gabayada hore uga xidhnaayeen ayay ugu furmeen labadaanin ee isu gabiyey daraadood ayuu ka dhex faydaystay Cali Dof aadan isaga oo ramaan bulxan ku halqabsanaya wuxuu leeyahay dhankan ka hadlay waa ka qabaandhaafay hadalkii dhexirka haysta gooyaan lahaa dhuuqa loo qoray haddii dhaxal adoogaa la cuno waa dadamisaay waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaasil baa jiray aana alahayn laguma dhaafteen wax ka dhigan gortii dhowsatan ceeb ka diidiyo dhib walbuu isaaq marin intuu dhaco ogaadeen karoor dhuumay dhaydana ka jecel oo ay dhamaayeen goobada hargeysiya irbire waa dhinta u taal dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaan waa nigara yahay kheyr sideer dhahan weligiis dhibta gaadha waa moogihiin iyo dhaliishoodii anuun baa dhalaalina ayay dhiiran lahayeen intaan dhalasho waa yaar qabtaa dhab ugu soo ooyey dhaladu wax iga saaray culus dena la ii raaci uduna waaba ii sheegtay adag dhiilanay geli dhawaadayga kuma faarixina waa ka diidiyay waayeelka dhaynada sitee dhawrta ku ilaasha kuwaa dabadda soo xidhanayaan dhooni kala haysan oo dharabta jeexjeexan qaba waa da dharateene dafoolkaa ma yeesheen hargalay dhagoosamaantaas goobada intay raranayaan dhaayin laga keenay dharkaa lagu qastaashaa intay dhameer u daadshaan rag baa caanaha dhami jirteen dhiil u hoosaday afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhexdaajiisi hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray maansada dhehuun lama yariya waygu soo dhacay gudaheeda layskuma qabtee dhibic karaanbaanay dhinacayga ma aan saari karo dhufolo naareed goormaan rag baa kaa dhargay midibka kuu qaaday daawuxu ninkuu ku cusur yahay dhiigga farihiid oo shalayto kaa dhaansada dhoore kula yaal waa kaa xeryaha looga dhigay dhagor idiin leey dhaqaalayna maysida nafta kala dharoocdeen libintiinnu maantay dhowda ay kuma dhaqaaqdaan arku dhaca haddaad dhalad tahay aad dhuurka boqor hayso afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaajii hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jireen maansada dhehuun lama yariya uu soo dhacay gudaheeda layskuma qabtee dhibic kalanbaanay ugaas magan dhawaaq kuma jiro dhimay wadkiisii bal dhex mariga kheer wadi inuu dhaamo baxa waadle cabdulle aadankii dhaadan jiray dhab u ogeysiiya uga dhoofsha dhidib muuse khalaf oo dhabta u saara cawliyahankii dhaanteynaya dhuga dhagaasiiy isxaaqa dhoortiisi haray dhabada loo diidi nimankii ku dhabanaanan jiray dhuubka oogsade dirbaaxooyinkii soo xeshiyay dhabarjabkiinii waa taa hablaha ciise dhamal dhiraha laayeen kacoo dhidib karida waa intaa dhiman ba weydaanay dhambaa lalama yaaciya waraab sida dhabeeleed
oo dhagaxan qaad iyo adeeg gaalab aad dhigay raacdadu hadday kaa dhabtay inagii dagaalkeed adoo dhiditan baa loo gidaada maca qasaaseen raggaan dhibiyey waa kaa dhacsaday nabiye heemaad ramaan dhugo dhankaaga tolkaa looga soo dhacay aregoox aadan marlabaadkeena intaa ayuu yidhi waa yahay waxaa gabayadii soo galay nin la oran jiray buraane cali oo ugaadeen ah oo aregoox aadan u jawaabaya dhinacana saaraya dhammaan bulshan wuxuu yidhi buraane dacwigeedana yidhi anaan danabku ii keenin ma doonayn inaan gabayo dira ama sadeesaayo markaan sidaa idhaahdaba rag baa dawga jiirsade waa iga da-weeyahay ninkaa dirirta oogaaye cari dhuux sidaasuu damcaya diida hadafkiisa haddii aqal dabsan ahaa ninkii daahna laga saarin berigaan dalooshima lahayn baa dubkii hari cari dhuux sidaasuu damcaya diida hadafkiisa daaday ma aha reer nabad ahaan dira direeyaay hadday nimanku soo wada degay nabadha loo daayo ilmada cagta duuf iyo baktiga dibad u meeraaya ure raabigaan dunidatan dirac u dhaafaynin maxaa darajo simay waa afkaan daabku leeyahay ninkii dubuxdan geeliisu yimi dumarku soo qaadiyey ugaadeen maxaa doqon ka dhigay dowgar baa jiray buraalena intaa ayuu yidhi mar saddexaad ama mar afraad waxaa ku soo noqday gabayadii haddana caridood aadan cali dhuux markaana wuxuu yidhi dal u baxay ogaadeen hadduu duubti qaayibay dirirsiiyey diidana inay duul ka nixiyaan anigii dagaalaminayay bay ugu dabseeyeen duullaanna way soo baxsheen sida daraawiish daabaca raggaa lagu dhufto daabka lagu jiiday daabaqad wejiga yawada iyo diilin aan go-in mayagaan dadkii iyo ahayn duuddii nebi aadan iyaguba dab iyo waadkan damaq rasaaseed tumbuqooda liishaanka daran baalig ma ahayn dawadiisu waxay saaran tahay daacaddoo rido waase wuxuu isaga daadsanyaan doocana garanayn dawdii ha daranduuriyeen hana dagaajeene dushana ha ugu soo dhaamiyeen dumarku haantii dabinkii xumaa iyo sifaar ha isku duubteene dugsi dhaxan leh haw yuurureen deelaliyi iyo ciile intay dacado waa weyn dhigaan dalag ha beerteen mar haddaanay daaqayn walwaal nimanku doogeer oo dibinta saarayn war dheer loona dacareeyey dan wadaag iyaba waanu nahay dawna wada maal bal iidoor maxaa igu diray aan doonno ugu sheegan ayuu yidhi cali dhuux aadan markaana hagaag gabayadii guba waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray cilmi carab cabdi oo dhulbahanti ahaa cilmi carab cabdi wuxuu la hadlayaa ghamaan qulxan wuxuuna la safan yahay cali dhuux aadan cilmi carab wuxuu yidhi hoyaale gabay waa yan irhaabka kuma ahayn indhaweydba waataan ka haray himiiladiisii ma awalinin maansooyinkii ugu habboonaa hoosi weliba goobtuu tirsaandaayay hadalkiisi ha yeeshee xalun baa hurdada haato ii yimay qaar baa halleeye haddaan miinka ka higad heelkan ka maansoonayaabaa loo hanweyn yahay iga hooya waataad beryahan ku holganaydeen hebeednimadu waa waxay raggeni ku hunguriyeen haddii aad halyeen wadatihiin hanad ho dhiiran nina ma holiyeen xoolahaad gacan ku haysaan hubka iyo raggaba adiga oo hodan ah oo buuxa habaar weeye habadiyoonisaad heel u daya tahay haddii aadan holinayn dagaal hidinna aad weydo holgantoo naftaa geeridii kala hawooteene waase lama huraan mowd inaad ka hor timaadaane hayin iyo anoo layga dhacay hala aan maalaayay intuu harab karuurkeed nin kale dhama muhoydeen anoo hilib ugaadheed ku nool kama hadheen xid idinkuna hablaa ugu dagteen hadiyadoodii hayeen iyo dayeen uumiyuhu idinku haasowy
إن أصحاب هو الفارستان هلا يخباتي وروين في القاضي يسجي هان كله جوي قاتي ورابه خبو كهر قاضي الله سي إيه حرقة أي ورا كرين هبل دي الله هو إن أنا كاهن إن أبو حلا كيسو قاد هيستي على آذن في فعل إسحين واي وقاد هاتيجا إرتتين هلا يخباتي هاي شيء وحي كاهن ينواتيه ريسي من هالشيء سيلقى قاضي أو لقوه رمالي أو قرين خيري حيثتان سيدن أخو ماين أو قليبا نوتي هنجبي لنا هلاكي هوار دبا من لقو صور الطيو حيلنا لقى تيحي هذا ما نصر وما أي فوفيه كاقو واحبوي كريا ذا أذان شوقين غمان هانتا لقو ساري هذا البكو ميال ليه محاد قبي كهو قامين أيو يري علمي عرب عبدنا إمن كان قبيا دي قباء وحا صغري أو صغري من الأورنشري إسماعيل عقال الله عليه هو هبر يونسها أين أني ما يلاهدين على دوح آذن أيو تيديس أها عقال الله عليه وحو يري قولات ما صبح أنا قد يبتكو أهاي inda way bawaatan dadu diirada u fogaay hadda aniga oo daayiray igu danqaabaan bal aan dayo dibnuhu waxay bateen dihaashadiisi siri dirro safo oo bisu di ilaha jooga ama sama diraacdi dalay oo oon la dubayoobay oo madaxa laga duubayo oralka deexanshay ama dawri aar oo in badan duur cid la ajiifay oo dibadda neef ula dhacay oo micyihii deysay dabo magal tamaasha ku wadirir tiidi taru waxan ka eri geerayaga loo dadar wariyay dacwad kareena waa cali haduu gabay gadeen waayay dacwad kareena waa aniga iyo duuno hadalkay dacwad waxan ka eri geerayaga loo dadar wariyay iyadoo dildilihi bishi 11 haaneed oo laaba lagu sii wadaadaynta maanta ah inna ullaad meenoo dadki toogi ka idlay بس كغرانتي ده دي عمود وطن واحدا بيحدى الرئيقانات هي كرقار وانا مبين كرين دون بقية عبال لغا صغورية دو قردو واوي انا عطونا نايستي بغا لغا دير وراي دووها الزير حيد جيرين لي وادو سيجياي داكينا ما يجيران قفر وداكي في قاسو داه يالي جيرين لهري وادي سمياي دنبر كيسا وحن لوغو لومين اماس اللو دارين ninna nama daneeyeen hadii lay daleen sabab deeq looma tiin wiilashan deerka xogsaday diishaaba laga soo rogiyay daaqadii faaf meeshan ka daday jiray baan dabaqna saaray mana looga taray sawniki duuri jiray miin wixii toos kana xoo ka dhacay duuda habar yooni afarta ma dal dalnay dawma ku aagay ma daneeyay aragtaydu waa dahab sidii tii dacwad kalena waa cali hadduu gabayga deyn waayey nin ta yari dambaab iyo hagalo dira diraintaasi diintii rasuulka iyo haddaa daacadda u jeedin oo aadan dariiqada ka bixin duudii nebi aadan oo madaxu dayrkaasu yahay waa degniin dhare sidee baa dawaad ugu rogtaa dunida geestaada ma dugaaga xun ayaa tihiy haadka daba jooga mise darisnimaad kaaga dhiman hadalkan deylqaafa adaa dir iyo daaro dhex dhigay dar iyo baaruud dhaca gelisay reerihii ahaa uliya diirkeed mugga haatan dirir uumiyuhu waa isdirayaay boqoniyay ogaadeen haddaa dala ku sheegaysay waxaa daarahoodii qasigay duulka reer burud dintiga reer subeer odhan laabayrta maanta ah madda guugan tahay soo ma ogid daynka idin jiifa naftan dow guduud lagu gulay sida tanduulkaas waa odayadooda disheen aad ku digateen idinkaa duqyaal iyo xirxiray sheekhya daahire halkii aw xuseen lagu deldelay waa daluun qodan dubuhu wuxuu ku dhacay bihina cali degeladoodii ku daaduumay reer carab sidaad uga digsiiseen taroontii kacdaba waa idinkay gooyay reer dalal sidaan lagu dareemaynin baad ugu damqaysaay inaan nimanku deerdeerranayn waxa uu daliilkiiye dooyayalkii baa tahaye maa lagu daqiiqeeyo
وتذا مركو معلم دون كل الدوافعي عاد ودا تودي خي دور تكرين أيتي فكر قوة تقوم لو رحيت سيدا دمير ويد إيه البي بغا هدا في غرب كيس أنا قاعد كنت ديرنا حكتنا وقامت ديرتان إما كان هالكي دقتا وضع ضعي ثاني هدي أو ضلت كوضع وضع ضبي ثاني أفرتها مدى الدال إن دوم كوهاك مدى لي أردت دوا ذهب سي بي سي دعوتك لنا وأنا قاعد يدور هذا الكيس درس كوكو مشي جيني ما خي ديفت كوكو تيلي هذه قرد اللوغو سيدي دار احنا قم مولد تلقي يغا مكاتمي هذه ليدي دركي قطو يوافضو ده يضرب لغو حيري ان قبر ضرورو هيك اروس كوكو دلب سيدي وكو ده بالدغي غبيل ده بد ودا فوري قطو ني يشال تنسيه اللي كو ودا دوبي ودن افكا ما دين يرو كوكو دي ناحيي او اي دربان كو تمين دمر وحي جوغي meeshan araal door ah oo dibacsan eegayay hadda go'to noo soo duntay oo daabacad u dhiibtay nafsi daaray baan kula sugiyay duuga balandhow fog ayuu yiri ismaaciil egaal bulaale gabayadii duba waxaa iminkana soo galay oo ku soo biiray ismaaciil mire oo dhul bahantay ahaa wuxuu yiri isaguna dadkaad horeysay cali aadan uu dogobadaad ogtay dan baabuurada aada ololsiya dadadta guusheeda maandhow dhalinyaray noogu timi dacwadaadiiye inkastoo dalkii kala fogaya hadalku soo duuliye dabaylaha xagaagee diciye dowlahaa siday noo dooji doogiyo sidii dirirka cawleedi kumana diirsan maansaba hadday dunida aafayn tuunkaaga kuma suubanayn diradiraalo alla ilaha dad lama caasiye kulama doonayn dalkoo nabada baad uumiyaha dhalan la doontahay dal dambuu gubaa garaf yaro duur la geliyaay dooxooyin idil bay xushaa diga huraaqdaay inkastuu diciif yahay naflaha amad la daatuunsho inta daamankiisu ishayaan anaafadayn waay deeq iyo markuu nabad helaa uu daawo furayaay markii aan daraawiish jiray aad nagu duqaynaysay duubkan sheekh maxamedkii duubkan noo xiray annagaaba diinta iyo sharciga daarif ku ahayn dimanaansho nimankaad biddayo doqon ku sheegaysay cawdkii la dabay oo mindida dabaxda loo waayey oo qoday dhirtii lagu digdabay kuugu duurxule alla ilahe dadkii kugu daniyay waa la kuu digay afartaa ma daaldaalinee dow ma ku hagaaj dadku muranye wiil yahu miyaan dani dhacaysay dubahaan la dhacay soo finin kagama duurtilabadidi midkii baqanaya way salliciyaay dinaahyada horaa laga gartaa reerka gejin intuu dabada meermeeriyaabuu dadab ku boodaay weligiiba dagaal kuma xirayn dilib ugaadeeni dalkaa nabad ahaan jiray markuu daadahayn jiray duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaataay iyadoo dildilihii bishiyo dacashihaaneed oo awrka dooginahayaa dilab ku qooqaayo daahyaare geerii la helay dalawadii leeftay markii dabafulkii laysku helay ugu dalgaysnaay daya eyda iyo qaarmihii soo durdurinayay ee doonka laga laynayay iyo dumarka ooyaaya dalkurogidda goortii horweyn laga durduuraayo sidii duul goboo shiray markay wada dekaynayso dig markay tidhaahdee fushaa daya tidhaahdaane dabra saasa iyagoo sitay dacas la jiifaane dagaad magangeliya abaanu nahay daa'imaa odhan xaqoodii hadday daba garaan kuma dambaabeen afartaa ma daaldaalinee dow ma ku hagaaji dadku muranye wiil yahu miyaan dali dhacaysii dubahaan la dhacay sow tiniin kagama duulduulin dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigey doqontaa intaa diri lahayd adigu maaduusi oo dirisid geelaa fadhiya dowladdinaciis oo dumar lamoodkii lahaa daacad ugu geysid ismaaciil mire intaa ayuu yidhi isaguna gabayadii guba waxaa ku soo noqday calidux aadan wuxuu yidhi
taaro baan walaalay laha walaasadii wardeer baan laha iska dego sida wadaadkii waad baan u kala qaad lahaa wadar ahaantoodi ciyoon baan ku weydisi lahaa waris ugaadeeni ha warwarin wargeli baan lahaa way waxsanayaani waxtar baan lahaa inuu ku jiro waxa ogeysii iyo doorwagaashaan lahaa wabiga jeesii nimankii siday ugu wadeen wiiqda kaga gooyey waraabihii cunayaan lahaa ha iska waabsheenay wadaad shiikha weli daahiriya ma aha weyteene iyagaa wardig ahayn jiray oo waaxid ku ogaay waa haddii la dhacay xoolihii wadarka loo qaaday iyo waalihii ay galeen wiiqda la cunsiiyey weerkii cadaabaan lahaa ha iska waabsheenay ceelkii walwaaleed hashi wahane loo diiday wadaamaha camuud baan lahaa ha ugu waabsheenay wasiirtoodii hore iyo axmed waalidkii dhalay wacdigayga kuma doogsan iyo waanadan idhi wahey wahe sidaan wax u dhimay bay wiig iska siiyeen nacabku waa i wiiqaye isaaq waanigii waday waa tii waddada aan ku riday bogaada jiiraad waaxdaan ka toosinayay bay iga wareemeen waa tii wadnaha aan u galay sida wadaadkii oo waalid xoogtan ogaa wiish la caariday ayuu yidhi caligux aadan hagaag gabayadii waxaa haddana ku soo noqday isagoo aan waxba u dhaxayn caligux aadan isaga oo gabaygan rag aan awal meesha ku jirinna wax kaga sheegaya caligux aadan wuxuu yidhi haddana ugaadeen haruurkiiyo sidii hilibka loo boobi inkastuu hundaha iyo u dego webiga hoostiis geelu habeenka u lahaa looga hari waay nin hamraday haldoortiisa waa lagu hamoodaay hilqadliyo iyaba waa sitan halowle maadheen hadday kaga haq siiyaan rasaas lagama haageen nimankan haraadkiiyo aqoon hawdka maristiis kolay habar jecliya ciise tahay waa ka helayaan nin waliba hadhuub buu toshiyo haaman gooni haweentuna hadday doonayaan oo habar jeclo ahaa wuxuu yidhi isaguna haadaabtii gabay waayo dheer haanta ma lahayn hiltaanyadiisan ku nacay hibashadiisii hawaalo waran mooye si kale wauga haayiray goortaan hamigii gaabsada layla hiishaday markaa nin igu haabsaday anigoo helay jawaabtiis daaxaan mid haraqaad isbiday soo hogaanbaray sixdaan hibiyo hareetigan hab ugu laayaa hal abuurka layguma qabsado soo horeen baxay oo yaalintaan kaga barshaa haybad iyo luuq haasaasaha laga gartaa hagar la-aaneed marse haddaan hullaabka iska rogo soo hunfaabsaday aan hawadiyo hoosada burciyo herer ha geeyeen kuma heyro heeliga fulaan la handadeeyay anse waxaan hagaag uga tirshaa heel la ii wacay inaan oday hangaafaa noqdiya hayraf la imoodi higma siiyey hawraabta way kala haleeyaane maansaba hog bay leedahay meel ma ku hagaaji higma siiyey hawraabta way kala haleeyaane
هيرابت مودقي انت هيسنا دمج وجي افرتا هذا انت كدي هي المقاسي عاونا هي لو هي هذا الكلام باني محوها هل كاس هذا الكلام باني يدو انو جوكته جرانتي بصي ميرون هدا هورين لهيدين هرول داتي إذن كاكا قضيها قبله سي دبق هاتشيه لغاهر قضي ويسي دوغيني واتي لغاهري أديقوا قبها مونتي هو المرقة واطي أحايد هرعي وابناي هديد مياه بحسين نفتا كلاها ووتين ننسا غارو هيتين أيو هابان كريواي إساقان هنقولي واشده هدو غيابيني هاويدو كما مارنتين هاشيقي دالاي haleela dad madayeen nin cunay hilib ugaadeed haaraanka iyo faanka way isla hidafaacdeen kun haddaad helaysiiyo barbaar harabsato fuusha qorun baad u heensayn lahayd hawl yaraan subax ee gaale kama qayliseen oo xajiilaan goortan halkaba kaair yaad hawl u carabteen waa ka hukiisida sagii wada hareednaaye habar waana waa ka hingiran labadii haamood si sooruguna hoy male kuwaad hilib wadaagtaane waa ka hayaankii ku dhacay oo heeyaya xeer arabsame ma haybsado nugaal huurisada ceer hana siiyo haraad kulul adoo habaq la soo guuray aynaba hadhuub kama dartaan ola cajiilaad ka huleele hagar aadankii hoobalayn jiray aduun baa hayooyda u guntanay heeryo lagu saari afarta hada intaan ka dayay hilin maqaasi caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baalay habar yoonis waa taa hantiday haradii ciideed iminkay hundiya reer fureen haradii xeel fuudi inay hootadii garab dhigeen horeyba loo sheegi ku hungow cunkay urin jireen cali iyo haaruuni wax amaarin wabiga u hirdiyey harabku waa foote uurkiisabee luu galay ee hore banaankii oo goobtigii lagu idlee urintii jeeraad nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefi haaruufka dalalba uga dhimaan hegar bidaarood haydaaro cadow looma tuuro hermay boqontii maantana hablaha loo dhisay bay ku hamranayaan ma hambayna dunidii hantiyey tan iyo hiiraan haadaa qabiilnimo isaadkiba ilaahsii aniguna halkaa degi jirtaan ka hawisayay hebednimada qaarkeed aday ku heed noqotahay waa taad haween nagu xustay haad ma ku cunsiiyey dabadeedna hoog iyo hungiyo diil ma la huleysan tolkaabaa horweyn ku lahaa haanta loo culay waa kaa hareertaada bari loogu hoy dhigay wax hortiina lagu maalayaa kii hagoogani hubanida ogaadeen intaad soo hirgelinayso habqankii firdhaday gorad xirsaa cayn xadaadumay iyagaa hiraabtiiyo ka laha hiirta waa beri haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday ma afkaad ku hawlbixi cidlaad ka hanjabaysaay afartaa haada intaan ka dayay hilin maqaatiyey hadal kalaan baanay hiimbaarsigii uma ekeen habar ma jeebteen inkastoo habkay gobi lahayd hadiyad loo siiyey ubsa dhaxa hartigu waa og yahay haarihii mudug ninna haybta kuma raaci karo ha hiin raaca waa lagu yaqaan heedha doqoneed bal inuu hanfarde waala yahay habi la-aantiis hadmuu ku hirtay cali yuusuf ku humay colaadiis ninnaba haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin hogagelise cadowga dagaal u hansanayseen imikaad la wada huudanteen hokiya weydii habaarkii la hele reebtale xiidkii loo qabay ku holganidin hebel toogada dadu heshiiseen waa taa shisheeyuhu hantiyey mahurtadiinnii nafsaa ku haya hagardaamo gacal hadimadeedii inkastuu higaad qabo haddaan anigu soo haabto wuxuu halisa badow hayjad galay inuu habaabaay xaajada barbaa la hubiyaa uga la saaraay
خاصا وهو ميغيه و هذا دفايا ولا شمدا وين كو هردو خولو هسيداي اوفيسكو وا غادي ديري بلا بلا غميساي وا كاهيلاعي او بخاي هادف اهاي كولومبو هيرولو توما هيلو يجيبي dadka kale tashiga waa fujaa kay hadaw noqon waxaan qabsan reer Cali Giri oo ha dhawaan jiray qadeeyaane waxa tah gari hoobideen ana dadeedii kuwi boqorka heensaynayay haatiya tahay hiirtaas badeen baa xalqigu hiifayaa wari maantana hanaankaad wadaan waa halkii abidi dadkaad qorin habeen iyo dharaar holucaa خلوه النارد اسكاهو بيا آخرا نوالا مقران كي أيوه يدي سلام عربي هكاك قبايقا سلام عربي هلكا هو قدن بايسا لبا أف لبا كلمدود با لبا دبا لغو شاقا ومدينات هاي اسكاهو بيا آخرا نوالا مقران كي مدينات هاي اسكاها داي آخرا نوالا مقران كي لبا دبا ولغو شاقا هكاك gabayadii gube waxa soo galay oo ku soo noqday ninkii la oran jiray cilmi carab abdi oo markii hore naqaan barxan u jawaabayay haddana wuxuu u jawaabayaa salaan asari cilmi carab wuxuu yiri laaqsi gabay salaan oo adan leeri ku ahaanin aan laakin mooye murtida laaxin ka idlaynin oo weli la leexleecaya tag isku laashaay lurbaad kororsataa iyo inaad dacadka leeftahay adigoo aan laaqin u ahayn kaygu waa lacag waa laba khasaar inaad murtida ku lisaa adii ha yeeshee sidii wax iga lumay anagu luqay layliga la xaadlihi haween waa lugoyn jiray haddii aanan ragin loodinayn dumar ma leeshaan leeleesho gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin adba ilama aadoolanteen oo lilaahi libna iga walaad haysateen ladana maasheen jar inaad ka laalaadid oo nulato mooyaan lubba meel bannaan ma aadigteen waana loo marag ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaarood goblicii waa la arki jiray gurise waa liibi layaab ma leh hadduu nima waqtigu yare helaaday inkastoo la jaro geed haddaan xididka loo siibin goobtu biyaha laatinaabu laama bixiyaay lugii faras ma gaadhayay rakuubtiisay luquntii laaci ka baxa meel fog waa lagu hayaamay haddii aanu kaa lumin caqligu waadi laab garan awal baan lagu badan ahaa oo iswada leeg haddii anigu aan liito oo yare helaalaado meeshan iyo luug baa tolkay ladan yaalay liishaanka kaa yimi hadday laydhu kor u qaado ay lariso wuxuu gaadhayaa qoom libaaxya mar haddii suldaankii labaa soo la laba weer sidii la xambaruuriya hilbaha loo kashaad noqon adaan lumin mar keliya baan sidii aarka ku liqay ayuu yidhi cilmi carab cabdi ilaahay amarka waayahay amar ilaahay haddana waxaa soo galay gabayadii gube oo ku soo noqday kuma soo noqonay waxaa gabayadii gube soo galay oo ku soo biiray nin la oran jiray xaaji khaliif aw axmed oo dhul bahante ahaa xaaji khaliif wuxuu u jawaabayaa salaan casabi wuxuuna yidhi aarkaba haddii wiilal diri laysu daba joojo marka hore siduu dayrka jabin way dalliciyaay dabadeed ninkuu diri naftay kala dardaarmaane markuu duubi waynow indhaha dibadda soo joojo uu doorka laayo ilkaha darig ku hanfiiro oltayaay ninkii dalash ahaa sooma daakhilo laba dibi dinaahiyeen ka siman jeeray diriraan
daafaha intay kala jiraan wax isma doorshaan. Duca dugadka deymada dan baa midista leeshahay. Haddii daawo dayr loo dhigo oo baarqab lagu daayo uu dabar la soo dhaco midka kaleedu diifaystay, dandayay markuu doorta rido waa durduriyay. Orgi door ah oo naag dir badan ari ku sii diisi, hadduu qabatan galo oo riyaha kayra kaga daasho, dandayay markuu gees ka daro waa durduriyay.